si loo maareeyo qashinka laga ururiyo degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu maamulka gobolka u asteeyay in halkan oo ah godka qashin weynaha ay ahaato goob u asteysan maareynta qashinka laga ururiyo degmooyinka gobolka Banaadir. Kanina waa sharmaarka cadda uu tuur yare agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda maamulka gobolka Banaadir oo halkan u yimid xuraansiga cabasho ay godkan ka soo gudbiyeen shirkadaha qashinka qaada qaybtood. Gudoomiyaha maamulka gubadley ee gobolka Banaadir ayuu agaasimaha ka dhagaystay warbixin ku saabsan godkan, maadaama godka maaraynta qashinka gobolka Banaadir uu ku yaallo deegaanka gubadley. Kala warqaadasho iyo indhayndhayn kadib waxa uu agaasimaha guud helay xog ku saabsan godka maaraynta qashinka gobolka Banaadir, waxaana dhinaca kale uu kormeer shaqo ku tagay qaybo ka mida deegaanka. Ugu dambeynna waxa uu booqday xarunta deegaanka looga arrimiyo. Waxaa maantana soo booqday oo noo imaaday gudoomiyaha maamulka deegaanka gubadley ayaa ka waramaya sida ay u socdaan howlaha godka maaraynta qashinka. Godka qashinka gobolka Banaadir lagu maareeyo godka xoogaa shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya ay ka keeneen cabasho. Cabashadaasoo aheeday in xoogaa godka xaggiisa wax cilladu ka jiraan, waa tagnay, waa soo indhaindhaynay, waxaana ku ballannay inaan isu soo laabanno mar kale shirkaday annaga fadhi ka wada qaadanno in wax dhibaato aysan godkaas ka jirin, godkuna uu okay yahay. Wax ciladahoo jira hadda la sheegi karo amba tabashada sax ka in aysan jirin, balse in laysu yimaado laga wada hadlo, qofkii dood qabana laga qanciyo. Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda maamulka gobolka Banaadir sharmaarka cadda uu tuur yare ayaa ka sheekeynaya wixii uu ku soo arkay kormeerkiisa. Runtii guud ahaan waxaan soo indhaindhaynay oo aan soo wada marnay meelaha maaraynta qashinka loogu talagala haddii ahaan lahayd booyadaha ka soo qaada siwijyada ama boosanerada xaafadaha ka mid a magaalada Muqdisho iyo goobo badan oo muhiim ah ay ka mid tahay eraboorka. Sidoo kale waxaan soo marnay oo aan soo indhaindhaynay goobaha lagu diyaariyo ama lagu kala saaro qashinka, kuwa dib loo isticmaali karo iyo kuwa aanan maxaala isticmaalka dambe lahayn. Runtii ujeedada kormeerkaasna wuxuu ahaa cabasho ka timid qeybo ka mid a shirkadaha ka shaqeeya gobolka Banaadir, kuwaas ay ina soo gaarsiiyeen in godku ay ka jirto cabasho ah, in gaadiidku ay ku dhiban yihiin, maxaa la dhahaa dab badan uu ka jiro. Runtii maanta annaga kormeerkeena intaas uu ku aadanaa, markii maamulkii annaga aan tagnayna wax badan waxaan isla soo garanay in ay wanaagsan yihiin, waxna ay naga dhiman yihiin. Haddii alla idmana, waxaan rajeynaynaa in kulan kale aan u samayn doono maamulka degmada iyo shirkadaha ka shaqeeya qashinka ay wada yeelan doonaan sidii lagu maarayn lahaa ama loo hagaaji lahaa godka qashinka la keeno, sababtoo ah godka iyo shirkadahaba waxaa u dhexeeya darawal. Darawalku waxaa laga yaabaa si qaldan inuu wax u maareeyo ama si qaldan u gaarsiiyo mas-uuliyiinta shirkadaha. Dhammaan annagu ujeedkeenna iyo kormeerkeenna wuxuu ahaa waajibaadna saaran qaybo ka mid oo aan saaka gudanayna oo ah inaan ogaano halka lagu maareeyo qashinka ka yimaada magaalada Muqdisho, uuna talagalay duqa magaalada Muqdisho in dadka iyo deegaanka uusan dhibaato u gaarsiinin, looguna asteeyo meel ka baxsan goobaha deegaanka loo degan yahay. Runtii waxaan rajeynaynaa in goor dhow aan heli doono wax ka duwan sida hadda aan ku shaqeyno, sababtoo ah waxaan maraynaa qarnigii 21-aad, waxaana ku jirnaa weli inaan qashinka god ku maareyno. Waxaan rajeynaynaa in mashiinadii iyo wixii loogu talagalay maareynta qashinka ina soo gaari doonaan. Waana soo dhaweynaynaa cid kasta oo naga gacan siinaysa sidii loo maareyn lahaa qashinka ka yimaada magaalada Muqdisho. Laakiin markii magaaladeenna maalinba maalin ka dambeysa steeb ay joogtaa, waxaana rajeynaynaa steeb wanaagsan oo ka qurux badan meesha hadda joogta inay tagto. Anoo maanta kaga faa'iideysanaya fursadan, marka waxaan rabo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir oo annaga 24 saacan diyaar u nahay oo aan adeegayaasha u nahay inay inala gartaan, inay nala maareeyaan qashinka iyo wax kastoo magaalada foolxumo u keenay. Waa naga codsi, ma rabno in bulshadeena Soomaaliyeed aan dul dhigno ganaaxyo iyo caqabado adag, annagoo u fiirinayna xaaladda adag ee waddankeena uu ku jiro.
حاصلنا إن إننا لقرب تام بلشده كنا من قبل كبنادر إن إننا لما ريان نلنسو عليان بلعده مجاله مدش إلهيد وجدد أقوين الله سمي قد كان قشن وين كوي الله دك مسكت هذا قبل لي أيها إن لغو شبو قشن كان لقى كأنه دك مين كقبل كبنادر دبده إن لغو جبو عبد الشكور شاشا ورباهين تسيتي دك مسكت هذا قبل لي